وزير كحوينكا وزاردة وحبرشادة عي جمهوريادة سومالي لان عبد الحكيم بستوعلي ايا ساكا صبحي هوري كورميري اسكولادة وحبرشادة عي كويا لما غالدة بربراء وزيركا ايا نقودها وقالي قراصادة عرديدو عديقان يسو اساقو اولا شاكيستي سيدو وقالنا اسكولكا كي جيغا اه اي كويا لما بربراء ايا اسنا وسوين او كورميري هالكاسي وكواركي عرور آدو يرير oo waxbarashadu iyo xanaanadoodu ay isbarbar socdaan dabcan sidii aan ognahay waxbarashada dugsiyada hoose dhexe waxa gacan ka hayntooda si weyn u la wareegay ama maamul daadejintii ay ku sameysay wasaaradda waxbarashadu si toos ah ay u hoos tageen dawladda hoose ee magaalada Berbera waxana si weyn loo qaaday tayada macallimiinta wax ka baraysa iskuuladaasi sida oo kalena wasiirku waxa uu indhihiisa ku arkay iskuulada oo dhexdooda ay ka furan yihiin goobo caafimaad kuwaasi ugu adeega ardayda marka dhib ama xanuun uu ku yimaado waxaanu ku bogaadiyay maamulka iskuuladaasi iyo maamulka dawladda hooseba sida wanaagsan ay wada shaqeeyaan isduuha waxbarashada ee gobolka saaxil caynaashe ayaana warbixin dheer ka siiyay wasiirka xaaladda guud ee waxbarasho ee magaalada Berbera iyo gobolka saaxil waxa hadda warbixin koobankaasi waxbarashada gobolka si wanaagsan bay u socotaa guud ahaan anagu waxaanu ku jiraa kalaymad ka duwan kalaymadada dalka kulayl bisha sagaalad baan runtii iskuulada furnaa officially calendar ahaan bil baan ka dambeynaa weli bisha sagaalad lafteeda iyadoo kulaylku uu jiro waxaan runta ku ciriirinaa inay waxbarashadu ay bilaabanto iyadoo aad ogtahay in laga xagaabaxo xagaagii magaalada laga xagaabaxo mar hadii reer u xagaabaxaan caruurta ay raacayaan laakiin si fiican buu bishii sagaalad u furmay waxaynu ku jirnaa bishii labaad annaga ee sanad dugsiyeedkii 23-24 si habsamiya bay noogu socotaa waxbarashadeennuna haddaan tay ahaan iyo tir ahaanba kaa siiyo xog dee tay ahaan imtixaankii natiijadii sanadkii ugu dambeeyey ayaad ka garanaysaa gobolka tayada waxbarasho halkay marayso oo wasaaraddu ay go'aamisay in lagaga dhawaaqo degmada Shiikh maadaama uu noqday gobolkan uu gobolkii ugu fiicnaa natiijadii dalka iyadoo la raacay school average grade kii la raacay oo celceliskii tayo ahaan markaa meel wanaagsan buu marayaa waxaanan ku tala jirnaa inaan halkaa kasii aanba qaadno kasii wadno tir ahaana koror fiican oo boqolkiiba labaatana ayaa sanadkan haddii aan la yidhaahdo rajaynaynaa inuu noqdo kororka ardaydu guud ahaan markaa si fiican bay waxbarashadu socotaa goob kasta uga socotaa dugsiyadu uga socotaa dugsiyadaas oo marta waxaan halkan doonayaa inaan ka hambalyeeyo hawl wadanada ah inala socday ugu siir runtii in kormeelkan inu kula jiray waa hawl wadanadii dawladda hoose ee degmada Berbera ay u soo xushay inay xafiiska waxbarashada degmada ay dhaqaajiyaan waa saraakiisha yaryar ee firfircoon ee xoogga iyo caqligaba furanba runtii ku biirinaya waa soo dhaweynayaa runtiina maamul daadejintii mashruuca ugu ballaadhan ama guusha ugu weyn ee isleeyahay gobolka saaxil wuu gaadhay waxbarasho ahaan waxa weeye dhammaystirka hirgelinta maamul daadejinta waa qodob dastuuriya umadina hadday dastuurkeeda ku dhaqanto qodobada dastuurigeeda ay fuliso waxa weeye waxay wax ka taraysaa mustaqbalka nololeed waxay wax ka taraysaa siyaasiyan dunida caalamka ama bulshooyinka in la macaamilayna ogaanaysa inuu nahay dad dastuurkooda iyo qawaaniintooda xeerarkooda fulinaya marka hawsha ugu ballaadhan aan isleeyahay way fushay gobolka way ka fushay maanta warbixinta kaasiin kara waxa weeye maamul daadejintii oo ay si toosa uga hirgashay degmada Berbera iskuulada aad kormeerka ku soo marnay quruxda iyo bilicda iyo maxaan ku dhahdaa hawsha quruxda badan ee ka socotay boqolkiiba boqol waxa maalgelisay dawladda hoose waxaan uga mahadnaqaynaa shaqada wanaagsan iyo kormeerka uu nala soo muhay internetka uu ku soo sameeyey waxbarashada sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka maxamed xasan caynaanshe oo runtii noo ah waxay role modelka aanu waxay u doon fadhiisanno wixii khibrad ah iyo aqoon ah waxbarashada haddaa uu yahay mas-uul in badan waxay waxbarashada kusoo jiray oo kasoo shaqeynayay waxbarashada waxay noo maraysaa meel wanaagsan halkii wasaaraddu waxay intii wasaaraddu ay soo gaadhsay anaguna waxay meel fiican maraysaa ayaan anaguna inaan halkii ka sii wadno oo muxuu ahaay ku dadaal iyo muxuu ahaay aan kor u qaadno insha allahu tacala ayaan rajeynaa.
waxyaabaha cusub aan soo gudbinay aan soo kornay intii dowladda hoose la wareegtay waxbarashada waxaa ka mid ah xiisadii biiga physical education-ka oo muxuu ahaay ay ka hirgalay dugsiyada inta magaalada gudaheeda oo macalimiintii physical education-ku ay ka wada hawlgaleen oo muxuu ahaay ay dib u soo celisay xiisihii waxbarashada iyo muxuu ahaay activity-ga ardayda. Sidoo kale wasiir waxaad soo aragtay kalkaalisooyinka caafimaadka isagana laga hirgeliyey dugsiyada. Wasiir Cabdixakiin Bustaale ayaa isna dhankiisa si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta kala duwan ee waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo weliba maamulka dowladda hoose ee iyagu sida tooska ah ula wareegay maamulidda iskuulada hoose dhexe, waxaana u soo jeediyey talooyin kala duwan oo ah dhinaca horumarka waxbarashada sidii loo sii tayeyn lahaa. Waxaan ammaanayaa sida wanaagsan iskula jaan qaadeen mudaadajintii la sameeyey ee wasaaradda waxbarashadu samaysay. Ujeedadeedu waxay ahayd in la gaaro adeeg bixin bulsho oo heer degme ah. Waana qodob dastuuriya. Waan uga mahadcelinayaa maamulka dowladda hoose ee maayirka ugu horeeyo iyo tiimka u xushayba iyo waxyaabaha quruxda badan leh ay u qabsoomay oo runtii model fiican u ah mudaadajintaanu samaynay oo ka turjumaysa in dadkeenu ay degmadani fahamsan tahay in waxbarashadan maamuldaadajinteedu ay tahay inay qabtaan waajibaadka adeeg bixinta bulshada hor waayeen. Waxaa runtii sidoo kale wax lagu farxa ah hannaanka wanaagsan ee iyaguna gobolkii iyo degmadii isku xidhayeen oo gobolka mas-uuliyaddiisu ay tahay marka maamuldaadajin la sameeyo in kormeerkii ilaaliyo, quality insurance-kii ilaaliyo, guidelines-kii la ilaaliyo, standards-kii la ilaaliyo, nidaamkii waxbarashada oo dhan. waxaasuna haddana waa mas-uuliyad kale oo iyadana runtii qaadatay isfaham iyo aqoon wasaaradda. Waana ku ammaanayaa guddoomiyaha runtii nin waayeel ah oo waxbarashada qeyb weyn kaga jira. Waxaan kale runtii muhiim inagana noo ah waxbarashada marka laga hadlayo hal gool baynu wada leenahay, ama degmo ha ahaato, ama gobol ahaato, ama wasaaradaha xarunta dhexeenu ka maamulo ha ahaato. Halka goola looda leeyahay waxa weeye in lala dagaalamo aqoon la'aanta iyo jahliga, in qodobada dastuuriga ee fasaxaya muwaadiniinta inay waxbarasho helaan inay dhammaantood fulido, waa sababta waxbarashada dugsiyada aasaasiga looga dhigay hoose inay u noqdaan ardayda bilaash. Waana meelaha ay caqabadu ka bilaabato. Mar haddii degmadii lagu wareejiyey maamuldaajinta la sameyna, waxaan aaminsanahay baahi fara badan oo heer gobol aanan gaarayn inay degmadu iyadana ogaanayso oo enrolmentkii ardayga iyo qoritaankii ardayga iyo kobacii ardayda isgoobaha waxbarashada imanaya inay badanayaan. Waxaana loo baahan yahay halka marka marayso in la abuuro fursado ka ballaaran. Haddii iskuulku gelinkii hore buuxsamo, way gelinkii dambe fursad la siiya si aanay ardaydaasi xuquuq waxbarasho u waayin. Waay wasiir, hal su-aala ku weydiinaya wasaaradda waxbarashada, imika waxaa laga hadlay guud ahaan baahiyihii ardayga oo u muuqata degmada Jabbaraa ama gobolka Saaxil in si wanaagsan dowladda hoose degmada Jabbaraa ay u qaabilsan baahida macalinka. Mushaarku waa ku yiri guri ma haysto, xaaladda wasaaradda waxbarashadu macalinka baahidiisa maxay u tala gashay? Aad baad mahadsan tahay. Macalinku wuxuu ka mid yahay halwadeenada adeegayaasha qaranka. Wasaaraddu waxay u qorshaysay waa marka koowaad macalinka tababarkiisa xirfadeed, aqoontiisa waxbarasho, mushaarka la siinayana wuxuu la mid yahay mushaarooyinka ay qaataan shaqaalaha dowladda oo A iyo B iyo C bale. Waxaa kaloo la siiyaa runtii macalinka kab laga siiyo dugsiyada oo lagu kabo dhaqaalahaasi. Tan kale maamuldaadajintuna waxaan ku ammaanaa dowladda hooseyaduna inay incentive siiso macalimiintii nolosha maalin keliya tan lama wada gaarayo dhismahooga iyo waxa kale u baahanyahay maalinba sta baynu qaadayna oo dee waxa weeyaan yagleel baynu ku jirnaa qaranimadeena iyo dhismaha umadeenuba. Marka haddii mikaaniyaadkii hoose la dhamaystiray ee tababarkii macalinka, kor u qaadista xirfadihiisa, aqoontiisii, jaamacaddiisii, waxa ku xigaya waa wixii kale ee ina soo gaadha markanu u helno fursadaha kale. Marka taasina waa dadaal wanaagsan. Waxaan rajeynaynaa nidaamka maamuldaadajinta imika la sameeyey inay dowladda oo hoosena maadaama iyagu waxbarashada degmada la wareegay iyo baahida macalinkaba inay inta ka dhiman la qabi tiri doonaan. Yasiin Jaamacali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, magaalada Berbera.